xarunta barkulan lagu gorfeeyo arrimaha siyaasadda ee xisbiga talada dalka Soomaaliland haye kulmiye ayaa habeenimadii xalay ahayd lagu qabtay xaflad ballaaran oo xisbigaasi ku soo dhaweynayo taageerayaal ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa kuwaas oo cududooda taageero ku soo biiriyay xisbiga talada dalka Soomaaliland haye kulmiye waxana xafladani ka soo qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiye waxa taageerayaashani gacmo furan ku soo dhaweeyay masuuliyiinta xisbiga kulmiye waxayna yiraahdeen degmada Axmed Dhagax asal ahaanteed waa degmadii aasaastay xisbiga kulmiye waxay ka mid ahaayeen dadkii aasaastay xisbiga kulmiye ee magaca kulmiyena bixiyay reer Axmed Dhagax bay ahaayeen kulmiye cid uga tegi mayno kulmiye inaga lahayn waanaynu lahaanaynaa waxaa socda caawalla ku socda mas-uuliyiintii xisbiga wadani oo ka soo digan ragonaya oo direyskoodii iyo qalabkoodii iyo shaambadii iyo xafiisadii iyo agabkii xafiisada u dhayihiin waa taariikh ay xusi doonto taariikhda mustaqbalka dhalinyarta garatay aayahooda iyo mustaqbalkooda inuu yahay xisbiga kulmiye yaa ilaahay baa mahad leh caawa ina soo nabad gaadhsiiyey waxa mahad leh yarada faraha badan ee sideeda xafiis ka kooban garansiiyey barta xaqu iyo mustaqbalka dhalinyaradu iyo mustaqbalka qarankan uu ku jira inuu xisbiga kulmiye yahay allihii garansiiyey bani walaalayaal u mahadnaqayna anigu waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladan dhallinyaradiinan garatay mustaqbalkoodii barta uu yahay aanu ka soo diga roganay xisbiga maalinta cad tooshka sitaa ee wadani waxaan haysan jiray xafiis wadani ayaa xafiis ugaha guddoomiye markaan aragnay wada shaqayn inuu nala sameyn waayey u dhallinyaradii mustaqbal u sameyn waayey u dhallinyaradaanu sidaa usoo jallaaceen ayaanu maanta caawa ku soo digaragnay xisbiga midnimada kulmiye waxariir maxamed koosaar star tv hargeysa